ciidamada booliska gobolka mudug oo muddooyinkii u dambeeyay waday howlgallo ka dhana ka ganacsiga duxusha iyo xaalufinta dhirta kadib markii dowlad goboleedka galmudug ay soo saartay go'aan lagu mamnuucayo jarista dhirta iyo ka ganacsiga duxusha ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan 10 gaari oo siday duxul isla markaana doonayay in si dhumaalaysiya loo geliyo suuqyada magaalada Gaalkacyo gudoomiyaha gobolka mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyay howlgalka ciidamada booliska gobolka mudug ay ku soo qabteen gawaaridan siday dhuxusha oo xusay in lagu mamnuucay wareegta ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug isagoona ka maamul ahaan tilmaamay in la fulinayo amarka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo aanu rabno inaan ka hadalno waxqabadka ciidanka booliska gobolka mudug taliyaha qaybta iyo ciidanka shaqay qabteen oo runtii ka gobol ahaan aan rabno inaan ku ammaano shaqada ay hayaan waxaanu fulinaa wareegtadii madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug kasoo baxday iyo wasiiradiisa oo ahayd in dhuxusha geedaha la jarayo la joojiyo galmudug ka maamul ahaan amarka wasiirka amarka madaxweynaha waa fulinaynaa taliyaha qaybta booliska gobolka mudug gaashaan la dhexe qaasim shirdoon cali ayaa isna sheegay in la sii xoojin doono howlgallada ka dhanka ah ka ganacsiga iyo jarista xaalufinta dhirta sida unoo dhiirigelinayo masuul noo garab taagaya mar kasta annagana horaanu soconaynaa amar baa la baxshay dhuxusha amar baa laga bixiyey waad u jeedaan baabuurtan waa baabuur amarkii qaadan weyday la bixiyey 9 saac 10 saac habeen waan soo qabannaa baabuurtan inta dhibanna waa naqaanaa oo hadda maqan waan soo qaban doonaa iyagana waa keenaynaa meel kastoo ay galan waa ka keeni doonaa maxaa godadka dhuxusha lagu gubaa tegaynaa insha allah saas waxaan taagannahay waxaan leenahay ka waan tooba saadad sicid nuur galmudug tv dhuusamareeb